بسم الله الرحمن الرحيم كولنتي وعانو واناكسان داو غضيال نمانتين باكو نسو دوادا وروحي عالم كان نغسو غاري ويدن كغا إمانا يا تلفشن كا عالميغا يونيفرسال استوديا هما غالادا لندن انيقو آدن محمد عبدي آدن سالمين ايانا وركا وديارا قضبادي وركا وقدور كرونا رئيس الوزراء دولت فدرال كسومالي يا يحملك ترسن قوله يسوى سيرة يا مانتي كولن كولا غاتي مقالة مقدشة وفتي كسعد ورقبلات كإيجاد يدو مركي كولن كاسي وصور ما دينا وسيرك وزارة ورفافين تي اسكارسين تي دولت سوماليا وصحافة ورمي وحيابه كولن كاسي ليس كولا سوقاتي gudoomiyaha ahlu sunna wal jamaa'a ayaa cabasho xoogan ka muujiyay ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya oo maalintii shalay gaaray degmada Caabud waaqe gobolka Galgaduud isagoo sheegay in talabadaasi ay jabinayso heshiiska ay horey u wada galeen dawladda iyo ahlu sunna wafdi ka socday baarlamaanka jaamacadda Carabta ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho kuwaas oo ujeedadiisu tahay sidii ay u caawin lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya iyadoo soo dhaweyntii wafdigaasina uu ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Carabta oo wafdigaasi hoggaaminayay munaasabad ballaaran oo magaalada Galkacyo lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga dhawaaqay musharrac cusub oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa xalay waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland ujeedada xuskaas ayaa lagu sheegay in lagu waramo ama looga hadlo doorka uu ku lahaa taariikhda Soomaaliland ugu yaraan 4 ruux ayaa ku dhimatay tiro kalena waa ay ku dhaawacantay laba weerar oo kala duwan oo lala bartilmaameedsaday muslimiinta sunniga ee wadanka Iraq magaalada caasimadda ah ee Baqdaad xarunta wadankaasi Iraq wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba gordo ayaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Universal balse markii hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiina nahay saddex meelood oo meel ayaa kayma ah kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho laakiin taasi ma ahan xaalad joogta noqon karta gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeena. Maalinta caalamiga ee kaymaha. warkii oo fidsan raisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay kulan kula qaateen magaalada Muqdisho wafdi ka socday ur goboleedka Igada iyadoo markii kulankaasi uu soo dhamaadayna wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dawladda Soomaaliya uu saxaafadda uga warbixiyay waxyaabihii shirkaasi looga wada hadlay faafaynta warkani waxa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahaaga Galuul Xuseen Cilmi kulankan raisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ay la qaateen wafdigan ka socday urur goboleedka Igad oo 3 bishan May looga dhawaaqay kulanka madaxweynayaasha qaarada Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay qiimeynayeen xaaladda wadanka Soomaaliya waxana ay kala hadleen raisul wasaaraha arrimaha ka jira gobolada Jubbooyinka oo ay xukuumadda u soo bandhigtay mowqifka dawladda ee ku aadan arrimaha maamul u sameynta gobolada iyo muranka dhanka siyaasadda ah ee ka taagan Jubbooyinka oo ay dawladda tilmaamtay inuu caqabad ku yahay xoreynta deegaanada ka maqan gobolladaasi waxana kulanka urur goboleedka Igad ay uga dalbatay xukuumadda
inay gacan ka geystaan sidii xal loogu heli lahaa gobolada Jubbooyinka. Wasiirka warfaafinta, boostada isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, Cabdullaahi Cilmoog Xirsi, ayaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyay kulankaasi. Waxaa laga wada hadlay eager stabilization balan waxa la jira. Waxa weeye dejinta muxuu ahaa iyo waxaa soo galaya dejinta muxuu ahaa yacni gobollada dhan baa soo galaya sawdka u badan waxaa soo galaya la dagaalanka argagixisada ayaa soo galahaya waxaa soo galahaya muxuu ahaa in laga caawiyo roolkii ama qaybtay ku lahayd hoggaanka ay lahayd baa ka cad meesha Soomaaliya waxaa ku jira hoggaan kaloo inay member ka tahay eagad iyadana rool ku leedahay waxaasoo dhan ayaa adsaba lagu sameeyey marka guddigan wuxuu ahaa keliya qiimeyn ayuu ahaa xaaladda Soomaaliya ay ku jirto si loo ogaado shacabkeeda xukuumaddeeda constitutionkeeda ama dastuurkeeda si loo ogaado wuxuu qabo wuxuu gobollada ka qabo muxuu ahaaye shalay waad ogeedeen waa kii aanu gudbinay guddiga commissionka ahaa ee gobollada xuduudahooda soo afjarayay waxaasoo dhan baa lagaga hadlay. Hadalhaynta ugu badan ee waddanka Soomaaliya ayaa ah arrimaha ka jira gobollada Jubbooyinka kadib markii ay isu soo tareen shaqsiyaadka sheeganaya in ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Gudoomiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa cabasho xoogan waxa uu ka muujiyay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay gaaray degmada Cabudweeq ee gobolka Galgaduud. Isagoo gudoomiyaha Ahlusunna oo ka hadlaya magaalada Muqdisho uu sheegay in tallaabadaasi ay wax u dhimayso heshiiskii ay horey u wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Nuur. degmada Cabudweeq ee gobolka Galgaduud waxaa maalintii shalay gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo wata hub kala duwan ilaa haddana ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegayo ujeedada ay ciidamadaasi u tageen degmada Cabudweeq ee gobolkaasi 6 bishii Maarso ee sanadkan waxaa degmada Cabudweeq ka dhacay heshiis ay gaareen culimadooyinka Ahlusunna Wal Jamaaca iyo dowladda Soomaaliya waxaana heshiiskaasi oo ka koobnaa dhowr qodob ka mid ahaa in ciidamada Ahlusunna ay ka mid noqdaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Cabdi Cali Fido oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanay raalli ka ahayn ciidamada dowladda ee gaaray halkaasi aanan ka warqabin. Waxa uu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in arrintani ay jabinayso qodobo ka mid ah heshiiskii ay wada galeen dowladda iyo culimadooyinka Ahlusunna Wal Jamaaca. Waxaa dhacday in la diray ciidamo cid ka warqabta aysan jirin Ahlusunna Wal Jamaaca aysan ka warqabin maamulka gobolka degmooyinka midna aysan ka warqabin ciidamadaas oo gaaraya 50 ciidan ah oo wadata qoryo aada u tiro badan oo AK-47 dabajeexyaha qoryaha loo yaqaano iyo qoryaha 7-ka loo yaqaano wax lagu qarxiyo annaga heshiiska nagii ahaa in la geeyo halkaas guddi farsamo oo laba dhinac ah oo ciidamadaas mataqaanaa tababara waxaan u maleynayaa marka meeshii inay ka baxday taasna ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan rabin hadda inaan meeshan ka magacaabo. Dhinaca kale, Cabdi Cali Fido ayaa sheegay in ciidamada halkaasi gaaray oo wada hub fara badan oo ah kan fudfudud ay halis ku yihiin inay dib u wariyaan dagaal beleed dhowaan ka dhacay deegaano ka mid ah gobolkaasi Galgaduud oo ay ku guuleysteen culimadooyinka Ahlusunna Wal Jamaaca in ay qaboojiyaan waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan u aragnaa marka Ahlusunna ahaan in hubkaas maanta meeshaas la geeyey ayuu cid laga socodsiiyey aysan jirin oo qayb ka noqon doono dib inuu soo cusboonaado dagaalkii aan juhdiga badan gelinay sidaan u dami lahayn dagaalkaasoo ka dhacay isma dhaqo cid waliban ay ogtahay. Lama oga hadalkan waxa uu u dhibi doono heshiiskii ay hore wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo culimadooyinka Ahlusunna Wal Jamaaca mana jiro sidoo kale wax wara oo aanu ka helnay dhinaca dowladda Soomaaliya oo arrintan quseeya. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Wafdi ka socday ururka jaamacadda carabta baarlamaanadooda ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
iyadoo markii wafdigaasi uu soo gaaray magaalada Muqdisho halkaasii uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen ayaa waxa ay halkaas kaga hadleen ujeedada kulankaasi wafdiga jaamacadda Carabta ka socda ay ku yimid magaalada Muqdisho waxaana faafaynta warkan ee Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid wafdigani ka socday baarlamaanka dalalka Carabta ayaa waxa hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka wadamada Carabta mudane Axmed Maxamed Al-Jarwaana waxana garoonka Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Jaylani Nuur Iker xilibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya ujeedka wafdigani ayaa ah sidii ay u caawin lahaayeen dawladda Soomaaliya ayagoona Muqdisho joogi doona laba cisho waxa ayna kulamo ay la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa ee dalka waxayna ka qayb gali doonaan kulamada ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu warbaahinta u sheegay Jaylani Nuur Iker gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka aadi aad baan maanta aan isku soo dhaweynayna boqoshadan rasmiga oo noo yimid maadaama aan xubin ka nahay baarlamaanka Carabta jaamacadda Carab markii horeysay waayay oo nood soo gaaray taasna waxa cadeynaysa in baarlamaanka cusub oo maanta helin uu yahay in lasweydaarsado safarada taasoo aan insha allah ku raaisi doonay mashruucda isna waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay mudane Axmed Maxamed Al-Jarwaan gudoomiyaha baarlamaanka wadamada Carabta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado dalkiiga labaad ee Soomaaliya dalkani quruxda badan waxaan rajaynaynaa in dhibka uu ka dhamaado isla markaana ay ka bilaabmato dib u dhis aad u xoogan ujeedkeena halkan waa inaan caawino walaalahayaga Soomaaliyeed si aan u saacidno saacidaad xagar la'aaneed ah walaalahena Soomaaliya si aan u dhammaystirno baahiyahooda halkani marti kuma nihin ee waa dalkiigii labaad booqashadan ayaa qayb ka ah booqashooyin dhowr ahi oo wadamada Carabta iyo weliba hay-adaha dunida ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo gaarayeen gudaha caasimadda Muqdisho isla markaana ay kulamo wax ku ool ahi ay la qaadanayeen madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya Salmaan Jamaal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho wafdi uu hoggaaminayay wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee Soomaaliland ayaa waxaa booqasho uu ku yimid magaalada Laascaanood xarunta gobolkaasi Sool iyadoo halkaasina lagu soo dhaweeyay warbixintan waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Aadam Maxamed Karama halkaasi dib idin ku celiyo warbixintaasi dib ayaan idinka soo sheegi doonaa magaalada Burco ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay madaxweynihii hore ee Soomaaliland iyadoo ujeedada xuskaasina lagu sheegay in la muujiyo doorkii uu ku lahaa taariikhda Soomaaliland waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Bashiir waxaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Burco xus ballaaran oo loo sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali ujeedada xuskan ayaa lagu tilmaamay in laga waramo doorkii uu madaxweynihii u horreeyay ee Soomaaliland ku lahaa xuska munaasabadda 18ka May intii ay xafladani socoteen waxaa laga waramay taariikhdii uu ku lahaa hanaankii geedi socodkii nabadeed ee Soomaaliland soo martay waxaana laga waramay in marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii u horreeyay ee Soomaaliland uu taariikhda dalkan ku lahaa mid wax ku ool ah marka loo eego arrimaha nabadeynta iyo walaalinta beelaha Soomaaliland munaasabaddan oo ahayd mid ballaaran waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada iyo marti sharaf kala duwan waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Muraad Allah uu naxariisto Cabdiraxmaan Maxamed Cali muwaadinkii lahaa uu gaaray wuu abanbaxay wuu ku dhamaystirtay ujeedadiisina aqalka lagaga dhawaaqay guudisbitaaga Soomaaliland ayuu muraadkiisi ku dhameeyey dadka inta kale waxaa layga baahan yahay waxaa laydinka baahan yahay kulley iyo dhalinyartani soo fadhidaan in ku dayasho aad ku samaysaan hangankiisii hore markaan dib ugu noqono shaksiyad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryayna ilaahay godka u nuuraabaanu ka baryayna
إلهي وحنا كبرنا سبحانه وتعالى ذكر المسلمين تاني يسدوا عيال بواجبه إن إلهي سبحانه وتعالى قد كون رأي إلهي وكبرنا إلهي وحنا كبرنا سبحانه وتعالى واحد وعطينا ونتسمى إلهي وكبرنا جيسي سنوى حفلتنا كهالله قدومية شروينيه تلاي توفيق مدني حسن حسين سيكا سبها عاته ددويني حفلتنا كهالله يكل دوانا عيا وحا يشاقان إن ملحويني وهرية سومالي لان محرور عبد الرحمن أحمد علي وها حليي جيسي قران اه وحنا لغو حسوسين شري قوامده وقادين شري حليي دا حساسيقا عيا الله تلمامي وبشير إبراهيم يونيفرسال مركان لاسعانود وفدي وهو جامين يا وزير كهولها جود جريئين تا يجديد كسومالي لنا يا وحى وجاري مجال الله سبحانه وتحرنت قبل كاسي صلا يدو هالكاسين اللي جسر دويي وربحين تا وفدي جاسي قاب كيلو سر دويين وحى نقص ودري مجال الله سبحانه وريها يجا آدم محمد كرما حفلة دني بلارنا ويسوي مادين مسؤولين تمام الكجوب بلان وهركع يوم ذحينها عصب إمام الجولد كجوب بلان شا أحمد محمد سلام أحمد مذوبي أي وحاي كده عادي جرانك ديور ذا مجال ذاك اسمايو حفلة دني أي وحاي لو مجا عابي مذحين كحين كمام الجولد كجوب بلان وارين تحفلة دا أي وحاي وجد كذا كهاللي مذحينها جوب بلان شا أحمد محمد سلام أحمد مذوبي وحونه هلك كردا واقيم مذحين كحين كويلان دونه مام الكيس maalintii shalay ahayd halkaas aan ku celiyo waxa lagu qabtay xaflad ballaaran magaalada Galkacyo xarunta gobolkaasi mudug iyadoo musharax cusub oo halkaas kaga dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland faafaynta warkani waxa nooga soo diray magaalada Galkacyo wariyahayaga Liban Ajib waan gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ay shaacay ka qaadeen dhawaan la qaban doono doorashada golyaasha deganada ayaa dana munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Galkacyo isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah codayaasha dhaqanka siyaasiinta haween iyo bulshooyinka u fara badan Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuko oo xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Puntland waxa uu shaacu ka qaaday inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland siyaasiyiinta iyo odayaashii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa sheegay inay garab taagan yihiin musharraxa cusub walaal aan u eegnaa musharraxa madaxweynenimada Puntland Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuko oo xaqiiqdii ah shakhsi taariikhdu ay qorday muddadii ay soo jeeday Puntland oo la wada bartay haahaato xilliga uu ahaa agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland saacada Maxamuud wuxuu sharaxayaa madaxweynaha waan la shaqeynaynaa waan soo dhaweynaynaa inta uu hadda qabo haduu iska bedelo waxaan ogaanaynaa in xoolaha ayuu cunay taas ayaanu leenahay Maxamuud ku qaadanayna Maxamuud dana ma Puntland ayaan ka aqoono hadda aan idin ku darayo in ka sheegi karo si aad gacan u siisiin Maxamuud inuu meeshaan madax ka noqdo oo Puntland presenteed in noqdo sida aanu u wada doonayno inay tahay mid dadka oo dhan u wada dhameeyay waxaad garan kartaa ugu dambeyntii waxa madasha ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuko oo ah musharraxa u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland isagoona ka waramay waxyaabaha uu qaban doono waxa laga maarmaan ah khasabna ah in lagu noqdo nidaamka baarlamaanka weliba isimada iyaga hor leh aan horyada loo qaadin soo doortaan xildhibaano cusub markan arkay duruufaha adag ee shacabka Puntland soo wajahay oo u baahan in laga samato bixiyo iyo tashi badan ee aan bulshada la sameeyay kadib waxaan maanta isu taagay in aan shaaciyo in aan ahay musharax xilka madaxtinimada Puntland waxaan isu taagay xilka madaxweynaha Puntland anigoo ku kalsoon in aynu soo celin karno kalsoonida shacabka kuna hagi karno sinaan, cadaalad iyo horumar. Xilkan madaxweynaha wuxuu yahay xil aad iyo aad u mas'uuliyad weyn. Waxaa madaxweynaha looga baahan yahay sifooyin muhiim ah. Dhawaan ayaa markii guddiga doorashooyinka Puntland ay shaacay ka qaadeen in dhawaan ay bilaabi doonaan doorashada golayaasha deganada, waxaana la ogeyn sida arrintan ay u suurtagal karto. Liban Cajiib Xaaji, Television Universal, Galkacyo.
داول ديال راليكا هادا عيلادا حاجة فرسامادا هاتانا آن ديب غول هاوان نو مغالادا لاس عانو دا وفدي وهو غامين ايا وسيركا هولاها قود غريين تيا قاديد كا سومالي لانا يا وحا وغاري مغالادا لاس عانو دا هالكاسو لغوسو دوي وحانا فافاين تاوركاني لاس عانو دا نغوسو دري وريها يغا آدن محمد كراما وفدي بلارن وهو غامين ايا وسيركا هولاها قود غريين تيا قاديد كا سومالي لان احمد عبد حاب صدي islaamar keen ay ku weheliyay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee dhinaca siyaasadda maxamed muusa abees ayaa maanta soo gaaray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wafdigan wasiir xabsade ayaa ka hortageen dowladka galbeed ee magaalada laascaanood maamulka gobolka warkacayo gudoomiye maxamed faarax aadan maamulka degmada urrada haweenka iyo sidoo kale dadweyne kale wafdigan wasiirka hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee Soomaaliland axmed cabdi xabsade ayaa socdaalkooda in lagu tilmaamay mid ay kaga qayb galayaan munaasabadda 18ka May oo maamulka Soomaaliland ugu xusan in ay gooni isaga taageen Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale wasiirka iyo waftigiisa ayaa lagu wadaa in ay warbixino ka dhageystaan maamulka gobolka kan degmada ururada haweenka iyo sidoo kale bulshada deegaanka iyadoona sidoo kale uu waftigan u korgelayo xaaladda gobolka Sool oo ah mid xasaasi ah waqtigani waftigan isaga oo lagaga hortagay meel wuxuuga u jirta magaalada Laascaanood ayaa loo galbiyay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood iyadoona la filayo in mas'uuliyiintan ay ka qayb galaan munaasabadda 18ka May oo lagu wado inuu qabto maamulka gobolku isku soo wada duub oo imaanshaha waftiga uu sir xabsade ayaa ahayd mid si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood iyadoona amaanka aad loo adkeeyay Aadan Maxamed Karaama Universal TV Laascaanood iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland loogu doortay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa isaguna maanta waxa uu madaxweyne ku xigeen ugu doortay ninka lagu magacaabo General Abdullahi Sheikh Ismaaciil Fartaaga faafaynta warkani waxa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Aynte xafladani ballaaran oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland Sheikh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo xafladani ayaa waxa lagu magacaabay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo horeynta xaflada ayaa waxa ujeedkeeda ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Sheikh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uuna halka kaga dhawaaqay madaxweyne ku xigeenka uu yeelan doono maamulkiisa laga dhaariyay ahayd aan dhisanay maamul goboleedka Jubbaland ay ahaydna doorashadeedii inay shalay dhacday inaan dareemayno in culays badan uu jiro inay sii jiitanto sidaa daraaddeed oo waqti dheer ay qaadato sidaa daraaddeed waxaa ii soo baxaysa markaan tashiyo badan sameeyey in iyadoo ay dowladdu tahay dowlad sal ballaaran oo dib u heshiisiin oo xubnaheeda iyo hay-adeedu ay aad u fara badan yihiin haddana aan isku dayna inaan kala hormarino bal si shaqadu ay u sii socoto gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan qaarkood inaan hadda sii magacaabno sidaa daraaddeed ba maanta tashiyo badan kadib waxaan u magacaabnay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil Fartaag Cabdiqani Cabdi Jaamac gudoomiyaha guddiga farsamada ayaa halka ka akhriyey wareegtadii koowaad ee uu soo saaro madaxweynaha Jubbaland Sheikh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland markii uu arkay dastuurka ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland qodobka 26aad farqadiisa ii markuu tixgeliyey baahida degdega ah loo qabo in la buuxiyo magacaabis madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee golaha xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland wuxuu magacaabay madaxweynuhu maanta oo taariikhdu ay tahay bisha May 16-keeda 2013 madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane General Abdullahi Sheikh Ismaaciil Fartaag ugu dambeyntii waxaa halka khudbad ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil Fartaag waxaan filayaa maadaama uu madaxweynaha ii soo xulay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland anigoo aad iyo aad ugu mahadcelinahayo waan ka aqbalay magacaabitaanku ii magacaabay madaxweyne ku-xigeenka waxaan filayaa maalinka maanta ah inaan laga gaari karin si kastoo xaalku ahaadaba waa tallaabadii koowaad ee uu qaado madaxweynaha Jubbaland oo uu ku magacaabo xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland maxamed cabdi caynte tv ga caalamiga universal
magaalada Kismaayo. Tababar la xiriira sidii loo ciribtiri lahaa caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga xarunta dawlad deegaanka Soomaalida, waxaana warbixinta nooga soo dirtay magaalada Jigjiga wariyahayaga ayaan Abiib. kana xiriirada sidii loo dadalgalin lahaa fikirka iyo caadooyinka xunxun gaar ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo waxa soo qaban qaabiya xafiiska arrimaha haweenka dhalinyarada iyo caruurta ee maamulka magaalada Jigjiga iyagoo la kaashanaya hay'adda dabagalka caadooyinka xunxun. Waxaana ka soo qayb galay maayorka magaalada Jigjiga mudane Sultan Maxamed Xasan iyo madax xafiiseedka xafiiska arrimaha haweenka dhalinyarada iyo caruurta ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana loo qabtay tababar qaar ka mid ah haweenkii hadda ka hor ka shaqeysan jiray gudniinka fircooniga ama caadooyinka xunxun oo ka socday 10 qabale ee magaalada Jigjiga iyo 6 qabale oo Jigjiga agagaarkeeda. Waxa ugu horrintii shirkan ka hadlay maayorka magaalada Jigjiga mudane Sultan Maxamed Xasan oo sheegay in ay dumarkani qayb ka qaataan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban kana gudbaan fikirka qaldan ee ay aaminsan yihiin. Nidaamka gudniinka fircooniga inuu sii dabar go'o kaala meeshii u dambeysay u maraya inaan inag madkanayayno hawshan bilowna inaan sii xoojino weyn. haweenkii waxaa tihiin hawshan runtii hormuud ku ahaa baatiin deeqaha la insiiyay inaad si fiican ugu shaqaystaan, haddii deymo iskaashato heshaan si aad ugu shaqaystaan, in nidaamkan aad ku shaqaysan jirteen aad ilowdaan baa loo baahan yahay. waxaa sidoo kale ka hadlay madax xafiiseedka arrimaha haweenka dhalinyarada iyo caruurta ee maamulka magaalada Jigjiga Marwo Faadumo Maxamed Yuusuf oo sheegtay in ay ku hawlan yihiin kor u qaadida horumarka maadaama ay haweenku qayb ka yihiin, iyadoo sheegtay dumarkii hadda ka hor ku shaqeysan jiray caadooyinka xunxun ay ka mid ka yihiin gudniinka fircooniga iyo sancada in loogu beddelo lacag iyo xoolo aanay ka faa'iidaystaan horumarka. ujeedada maanta aan halkan aan tababarka uga bixinayna waxa weeyaan sidii maaragtay looga waanto bilahaa ama dumarka ku hawlan ama ku hawlanaan jiray gudniinka gabdhaha inay ka waantoobaan hawlihii ay hayeen gabdhaha gudi jireen. marka waxaan sameynay tababarka wuxuu ku saabsan yahay maanta sidii ay wax u kaydsan lahaayeen oo maaragtay ay ganacsi ama shaqooyinka ay isleeyihiin waa ku faa'iideynaa inay ay bartaan oon barno annagoo la kaashanayna xafiiska microfinancega. gabagabadii tababarkan ayaa waxa ay deeq u fidisay hay'adda dabagalka caadooyinka xunxun haweenka ka soo qayb galay tababarkani oo hadda ka hor ka shaqeysan jiray gudniinka fircooniga iyo caado dhaqameedyada kala duwan. waxaana dadkan deeq loogu bixiyey lacag tiradoodu dhan tahay 100,000 oo bir si ay ugu shaqeystaan lacagtan iyo xoolahani iska la iloobaan fikirkii qaldanaa ee hadda ka hor ku shaqeysan jireen oo ay hadda lacagtan la siiyey iyo xoolaha ku shaqeystaan si ay uga qayb qaataan horumarka ka xana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. ayaana bibaadan TV-ga caalamiga ayuu ardayda wax ka barata jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso gaar ahaan qaybta caafimaadka ayaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsadeen gabar yar oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayay in loo qaado dalka dibadiisa. waxaana faahfaahintan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Saciid Madani. ardayda dhigata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa u istaagay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen gabar yar oo la dhibaataysan xanuun ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta ka howlgasho goobaha caafimaad ee dalka Soomaaliya. ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa bilaabay inay baaritaano ku sameeyaan xanuunka haya ilmahani iyagoona u adeegsaday aqoontooda caafimaad ee ay ka barteen kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta jaamacadda ayay ardaydani ku soo bandhigeen baaritaano ay qaab cilmiyeysan ugu sameeyeen ilmahani yar, waxayna ugu baaqeen dadka wax haysta ee Soomaaliyeed iyo maamulada Puntland iyo dowladda dhexaba inay wax ka qabtaan xanuunka haya gabadhan yar. wuxuu u baahday baaritaan iyo waxqabad dheeriya si marka baaritaanka iyo waxqabadka dheeriya loo helo. waxaanu jeclaysanay in aanu bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan arrintan, sida ganacsatada, hantiilayaasha Soomaaliyeed, dhakhaatiirta qurbajoogta, iyo wasaaradda caafimaadka Puntland, iyo weliba wasaaradda adeegga bulshada Soomaaliya. yacni nambarka halkan aan soo wadno, nambarkan ayaa loogu soo dirayaa qofkii raba inuu ilmahan caawiyo. nambarka loogu soo dirayaa waxa weeye 7812 hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Bariga Afrika Dr. Abshir Cali Cabdiyo ayaa TV-ga Universal uga waramay dadaalka ay ardayda kulliyaddiisu u galeen
waxa qabashada gabadhan xanuunsan een waxaanu ka hadlinay case een ku saabsan ilmo yar oo xanuun hypothyroidism la yiraahdo qababa ardadu ay muhaadaro soo jeedinaysay runtii ujeedada laga leeyahay aan u qaban qaabina ma loo qabtay een waxa ahayd in ardaydu ay bartaan habka presentation iska xanuunada loo darso go'aan looga gaaro loo baaro een loo soo ururiyo wixii maartay een baaritaan la sameeyay ka bacdina ay u gartaan una gaaraan go'aanka ugu dambeeya oo ah xanuunka ilmuhu qabo ama qofkaasu qabo maamada dhashay ilmahani oo la hadashay universal ayaa ka sheekaysay xilliga ay gabadheeda ku aragtay xanuunka haya iyo sida ay tahay xilligani xaaladeeda caafimaad macnaha ilmaha markay dhalatay ilmo firfircoon oo fiican buu ahaa kadib baa cudurkan gadaal kaga dhacaan oo garan weynay xanuunada anagu waa fahmi weynay dhakhaatiirtaas badan baanu geynay gabadha dhakhtar aan la kulmin ma jirto dhinacooda qaar ka mid a ardayda dhigata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga afrika ayaa ka hadlay dadaalka ay u sameeyeen ilmahani xanuunsan oo ay ku soo bandhigayeen yani cudur very rare ah yani aan la arkin oo la yiri 500 adduunka dhan markii la eego 500 dad ku dhaca hadafkan usoo bandhignayn waxa weeye inay ardaydunu ka faa'iidaysato maadaama arday xadidan ay kayskan soo heleen soona diyaariyeen si kastaba ha ahaatee tallaabadan ay qaadeen ardayda wax ka barata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga afrika ee boosaaso ayaa noqonaysa mid faa'iido u leh bulshada ku nool puntland waxaana macquula inay ku daydaan qaar ka mid a dadka waxhaysta si ay u taakuleeyaan ilmahani dhibaataysan maxamed madani t v-ga caalamiga ee universal qaar ka mid a haweenka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada nairobi ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxa ay kaga soo horjeesteen mooshinka la sheegay in looga soo horjeedo xukuumadda soomaaliya waxaana faahfaahintan magaalada nairobi nooga soo dirtay wariyaha iyaga xamdi kadiye haweenka kulankan isugu yimid ayaa si weyn uga soo horjeestay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda federaalka soomaaliya oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka wadaan magaalada muqdisho kaasoo xildhibaanadu ay ku andacoonayaan inaanay xukuumaddu waxba ka qaban muddadii ay jirtay howlihii loo igmaday ee looga fadhiyey waxaanay haweenka kulankan isugu yimid si weyn uga hadleen guulaha dowladda soomaaliya ay gaadhay iyo aqoonsiyada caalamiga ee ay haysato muddada ka yar 7 bilood ee ay jirto waxaanay si cad haweenkan u sheegeen inaanay jirin wax dhaliil ah oo la taaban karo oo xukuumadda xilligan loo soo jeediyo oo aanay ahayn xilligii wax la bedeli lahaa ee ay tahay in wax lala qabto dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada waxaa looga fadhiyaa oo laga sugayaa in ay meel mariyaan shuruuco badan oo u yaala oo bendin ah marka marka hore intaysan mooshinka iyo isbaarada noo dhiganin waxaan ka codsan lahayn xildhibaanada in ay horta ayaga arrimaha u yaala ay meel marsadaan ay socodsiiyan waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay siyaasadda soomaaliya dibaddii oo aad iyo aad u soo noqotay dibaddii oo safaaradihii soomaaliya ay ka wada furanayaan dadkii oo dibaddii oo dhan aaminsan soomaaliya in mar labaad la investigareysan karo oo la imaan karo oo investimentigaas warshada laga samaysan karo oo haddana dadku shaqo ka wada heli doono xildhibaanaduse sidoodaba waa su-aal kale haddana ma waxaa loo sameeyaa inay maalin walba mooshin wadaan ilaa ku meel gaarka oo qof dacweynhayaan mise waa hay-addii fulinta oo dalka hogaamin leh waxaan maqlahayaa dowla bir ministerka waxaasuu qabtay madaxweyne waxaasuu qabtay guddoomiye baarlamaanka halkaasuu taga waxaasuu qabtay golyo wasiirada waxaasay qabteen ma arka ilaa hadda xildhibaano intay meel tageen howl haya waxaan maqlaa ilaa ku meel gaar xildhibaanaa mooshin wadoo dacwo wadoo qof ridaaya horta waxa loo imaanay xildhibaan mana noqon mana aqaanba barnaamijkiise ma waxaa loo dhisaa inuu qof rido oo qof ka soo horjeedo ha joojiya waa la soo daaray qabiil ma rabno qurbo waa ka hadda aan ka imaanay qawowgiisa iyo barafkiisa ilmaha anaga oon celi weynay warjooga dhe soomaaliyay annaga waxaan u soconnaa guryahanaga inaan dhisanno soomaali qabiil waa ka dhammaada marka waxaan doonaynaa annaga haddaan ahay dadka soomaaliyeed oo waxgaradka ah inaan dalkanaga u noqonno ha naga joojiyaan mashinada iyo balaayada iyo waxa ay wadaan weli ma arag xildhibaan xildhibaanadu mishaar 3,000 iyo buf ay qaadanayaan weli ma aragteen xildhibaan dhahaya yacni akounti baan samaynaya oo ama agoon ugu maxanku iraahdaaye ugu samafalaya ama curyaamadii maxanku iraahdaye 7-7 dadku ma hunguri bay rabaan dadku ma wax kalay rabaan ma garan karno waxaan weydiisanaynaa dadka baarlamaanka ah waxay yihiin ilaahay baa kula xisaabtamaya nin walbaa kitaab buu gacanta saaray wuxuu kitaabkaas ilaahay gacanta u saaray inuu dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqon doono waxaa la lugoynaya waa dalkii iyo dadkii iyo diintii xamdi maxamed kadiye universal t v nairobi
ugu yaraan 4 ruux ayaa ku dhimatay laba weerar oo kala duwan oo lagu bartilmaameedsaday dadka sunniyiinta muslimiinta ay ku dhaqan waddankaasi Ciiraaq qaar ahaan magaalooyinka baxsan magaalada Baqdaad xarunta waddankaasi Ciiraaq tira kalena waa ay ku dhaawacantay weeraradaasi weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baquba oo qiyaastii 10 km ka jirta dhinaca waqooyiga magaalada Baqdaad halkaasii oo 3 ruux ay ku dhinteen iyadoo weerarka labaadna uu ka dhacay meel banaanka ka ah masjid ay dadka sunniinta ay ku dukanayeen kadib ayaa booliisku waxa ay sheegay in 7 ruux ay dhimatay kadib bambaano lagu qarxiyay meel aasa oo ku taala magaalada Madayn ee ku taala koonfurta waddanka Ciiraaq waddanka Ciiraaq ayaa waxa uu ahaa mid dhinaca rabshadaha isku horimaadyada u dhaxaya kooxaha kala duwan ay kor u soo kacayeen gaar ahaan 7-daadii tagay maalintii Khamiistii ayaa ugu yaraan 8 ruux waxa ay ku dhimatay bambaano qof isoo miidaamiyay oo naftiisa ku haligay meel ay shiicadu ku badan yihiin ee ku taala magaalada Kurkuga oo ah magaaladaasi meel ay degan yihiin dadka shiicada ah dhinaca kalena masjid ayaa waxa isaguna lagu qarxiyay isla magaaladaasi Baqdaad halkaas oo ay dadka shiicadu ay ku badnaayeen iyadoo halkaasina ay ku dhinteen 12 ruuxa dhibaatooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo si xoogan u soo kordhayay iyadoo taasina ay timid kadib markii ciidamada caalamigu ay ka baxeen waddankaasi Ciiraaq gaar ahaan waxay rabshadahaasi kor u kaceen 7-daadii tagay war wixii caalamka naga soo gaaray oo ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada London ee kaga imaanayay waan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.